بسم الله الرحمن الرحيم إن وحان إمكا أما مركزو مدبنينا برشادة برنامجكا لو يقان هوتيل مانجمنت سيستم برنامجكا كان وحاسو مدبنيا سومس أوف ذا أكاديمي وكمد أه جروبسكا سومس أوف تكنولوجي مركا وحا أي سيقوني أه أي أو لو قطلق لقيبتتن in ay soo gudbiso waxbarashada ku saabsan takhasusaadka solutions-ka ay soo saarto SOMS of Technology software-adeedu oo idil ay develop kareyso iyadoo mar waliba developing-kaasi asaas uga dhigaysa maqalka ay maqlayso macaamiisheeda ku shaqeeya barnaamijyadeeda kala duwan sida retail management system-ka hotel management system ka restaurant management system ka iyo muxuu aha CRM ka sidaas oo kale barnaamijyada kale iyadana sidaas oo kale educational ka la xiriira oo iyadana ay si toos ah u soo gudbin doonto SOMS of the Academy hadii ay noqon lahayd barnaamijka loo yaqaan QuickBooks ka qaybihiisa kala duwan sida Proga, Premier ka iyo Enterprise ka iyo midka web ka ee loo yaqaan QuickBooks in online sidaas oo kale organization kan ama institution kan SOMS of the Academy online waxa kale oo idin soo gudbin doona takhasuska cilmiga kan accounting ka marka aanu eegno qaybihiisa kala duwan kala ah midalan in computerized accounting sidaas oo kale muxuu aha iyo industry-yada kale ee lagu apply gareyn karo cilmiga accounting-ka sida construction accounting concepts-ka sida loo isticmaalo oo muxuu aan loogu talagalay in lagu apply gareeyo markaad construction manage gareynayso sidaas oo kale solutions-ka kale waxaan leeyahay service-yada kala duwan iyo manufacturing-ka haddaba intaba waxaan rajaynayaa in aad qaadato subscription-ka SOMS of the Academy online si ay ku soo gaarto mar waliba waxbarashada cusub adiga oo si fudud ah uga faa'iideysanaya meel alla meeshaad joogto iyo waqti alla waqtigaad joogto oo aadan u baahnayn in traditional educational-kii nidaamkii waxbarashada muxuu ahaa aanu glaaska iyo macalinka iyadoo mar waliba loo baahan yahay qofka inuu cilmiga ka qaato qofka macalinka ah wax diyaar ayaynu kulanahay si toos ah inaad nala soo xiriirto discussion kula sameyno online intaba laakiin maadaama waqtigii iyo timekii aada u ciriiri noqday oo dadkiina ay kala joogaan adduunka dhinacyadiisa kala duwan waxaan diyaar u nahay dadka Soomaaliyeed ee ku hadla luqadda af Soomaaliga in aanu gaarsiino meel alla meeshay joogaan in muxuu ahaa waqti alla waqtigay joogaan ay baran karaan cilmiyada kala duwan ee aanu ku soo gudbin doono SOMS of the Academy waxaanu ka codsanaynaa in aad subscription-ka qaadato si mar waliba uu kuu soo gaaro waxa ku cusub muxuu ahaa SOMS of the Academy online titles-ka cusub iyo maadooyinka cusub ee ay marba ay soo tabinayso haddaba ila soco kuna xirnaw SOMS of the Academy waqti waliba si aad u hesho muxuu ahaa hadba darsinka cusub ee soo baxa.